muqdisho waayay dad waxa ku soo kordhiyay makhaayadaha casriga ah ee cuntooyinka dalalka kale aad loogu sameeyo oo ay Soomaalidu waydan dambe aad u baranaysay laakiin waxa aad ugu yar makhaayadaha casriga ah haddana laga heli karo cuntooyinka ay Soomaalidu horey u cuni jirtay oo ay digirtu ka mid tahay oo ay masagadu ka mid tahay ama soorta ama dadka qaarkii shuray u yaqaanaan makhaayadda soor la yiraahdo oo bartamaha magaalada ku taala ayaan hadda jooga waa makhaayad camiran qalabka iyo kuraasta yaalla waa kuraastii hore ee Soomaalidu isticmaali jirtay haday tahay gambar haday tahay walxaha laga sameeyey ee miisaska halkan yaalla markaad indhahaaga derbiyada eegto waxaad arkaysaa alaabihii hore ay Soomaalidu isticmaali jirtay gabdho iyo wiilalba halkan adeeg ayay u soo doontaan waxaan rabnaa maanta inaan sheeko ka duwan sheekooyinkii hore ee makhaayadaha casriga ah inaan samayno ee waxa ila jooga gabdho halkan yimaada oo u soo adeeg doonta gabadhan ayaa ka mid ah magacaygu waa Ikraan Daahir Cabdiraxmaan Ikraan waxaad joogtaa Hidasoor maxaad ku dooratay makhaayadan Hidasoor waxaan ku doortay dhowr waxyaabood oo ay ugu duwan tahay makhaayadaha kale waxyaabaha ay kala siman tahay markaan ka kaalayno oo ah cunnadii casriga ah iyadoo laga helaayo ayaa haddana waxaa laga helaa cunnadii dalkayaga sida soorta cambuulada buunkii waxyaabahaas oo dhan ka helaysaa waa taxigtay waxaa kaloo ku doorbidaysaa way ka degan tahay jawi deganaan ay leedahay maxaad ula jeedaa jawi degan mase waxaan badnaa jawi ahaan way degan tahay iyadoo degan ayaa haddana waxaa sii dheer waxaa shidan heesihii hore ee qaraamiga ahaa in aad hidihii baranayso oo aad arkayso ka sokow waxaa kuu dheer in ugu yaraan hal eray oo af soomaaliya haddaa qof aad afku yaqaana tahay xitaa ugu yaraan hal eray oo af soomaaliya inaad ka baranayso maalinta sidee ereygaas kugu soo kordhaya heesaha shidan markaa ka soo tagna muusiga afkayagay ku samaysan yihiin oo waxaa sameeyey curiyey hal abuuradeenii hore maadaama ay sameeyeen ujeeddada ay gudbinayaan ka sokow eray ahaan baa waxaa laga yaabaa inaan ereyo ka hesho mararka qaar hadda waxaa dhacda in aan annaga dhexdeenna isku qabsano erayga sidaa macnahaas uu leeyahay iyo macnahan uu leeyahay dhowr macno adoo macno u yaqaana inaa macno kaleeto qofka saaxiibkaagiina kugu sheego waxba kaaga kordhiya halkaas aad baad mahadsan tahay Ikraan gabar kale ila fadhiisa oo iyadana maqaayadan aad u timaada magacaa waa Falastiin Khalif Yusuf magacay Falastiin galbaha qaarkood ayaa timaada cuntooyinka aad ugu jeceshahay dalbata maxaa kamida horta inuu cuntooyinka ugu jecla waan dalbada waxaa kamida cambuulada sida soorta kalena waan dalbadaa in wax badan oo halkan aan ka heli karin maqaayadaha kale aan halkan ka helaa markii hore makhaayadaha kale culays baad ka dareemi jirtay cuntooyin reer galbeed ama cuntooyin carabaha iyo cunto soomaaliya halkan ugu timid aad iyo aad runtii ma u malaynayn inaan ka helayo waddankeenna meel ka mid a makhaayadaha dalka in lagu kariyo cunto sidaana wadani u ah aan oran kara waa wadani waayo waxaan ka helayaa cuntadii dalka noocaan rabo aan dalbado marka sidaasaa arkaynaysaa makhaayadda Hidasoor dadka ugu badan ee yimaada oo aan hadda indhahaygu arkayaan waa dhallinyaro waa dad markoodii hore laga yaabay inay badankood magaalo ku koreen inkastoo dadkii aan la hadlayay ay ka hadlayeen inay markoodii hore miyi ka yimaadeen laakiin dadka hadda meeshan jooga in badan oo ka mid ah waa dad magaalo ku dhashay waxaan rabnaa inaan ogaano sababta makhaayaddan loo sameeyey mid ka mid a maamulayaasha makhaayadda Hidasoor ayaa ila jooga magaca waa Cabdixafiid Xasan Maxamed Farcade Cabdixafiid waxaad iiga warantaa in innagoo ogin magaalada makhaayadaha kale ee cuntooyinka kale ee wadamada kale ee markii hore noo yimid lagu sameeyo maxaad hadda u doorateen makhaayaddan cunto soomaaliga lagu sameeyo inaad furtaan waxaan u dooranay waxay tahay kow inaan soo nooleyna dhaqankeedii maadaama ay dhallinyaradii ay ku doorsoomeen ama ay bedeleen dhaqamada cusub iyo nolosha cusub ee adduunka ee la jaanqaadaya sidaas aawid ayaan kow priority kuwaad u dooranay laba waxa waaye maadaama cuduradii cuntooyinkan oo modernka ah oo warshadaha soo maray cuduro fara badan laga qaaday dadkii hadda ay dareemayaan muhiimadda ee leedahay cuntadii waddanka ayadana waxay tahay waa bonti kale oo muhiimsan oo aan leenahay dadku way ku daneynayaan iyo midda saddexaad oo ah beeraleyda Soomaaliyeed inaan dhiirigelino ayadana waxay noo tahay waa sharaf weyn noo tahay dalageennii iyo wax soo saarkeennii inaan dhiirigelino maadaama waddankeenna waxa ugu badan ee cunna ay yihiin wax la soo dhoofiyo hadda waxaan rabnaa annaga hadafkeenna koowaad waxa waaye inaan u beddelno waxa annaga aan soo saaran inaan cunno laftigayga makhaayadda aad ayay ii soo jiidatay muuqaalahan markaad eegto sidaad u arkayso babisyadii wixii la oran jiray saliga ama dirmaha durbaankii waad arkayso cod muusig hoose oo aad maqli kartaan haddaba cumar dhulle hees uu qaado waxaasoo dhan markaad isu geysay cuntada halkan ee cunta soomaaliga sida digirtii iyo shuuradii ama soortii oo aad xilli kasta heli karto waxay ka dhigan tahay inaad yaraantaadii xusuusanayso ibraahim maxamed aadan b b c muqdisho